السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Have you done your exercise today? If you have a kidney problem, if you have you know, diabetes, or if you have blood pressure, or even cholesterol, have you done anything? Please make sure you do something that at least improve your overall health. Now, brothers, normally always I encourage people, how can you progress yourself? And I focus some of the weaknesses of our ummah. One of the, some of the weaknesses, brothers, if you have a car, wash for yourself, or clean for yourself. It's only, brothers, it takes about 10, 15 minutes. You go to washing, places of the cars, and also you go and then you pay maybe 15 pounds, or my place is £12. Why should I pay £12? I need it. Make sure, brothers, you focus. How can you improve your life? Now, today, I'm here in my car, cleaning, brothers. You can see these guys, when you take them to, you know, the cleaning area place, car wash, all they know, the brothers, you are Hoover, they take a Hoover, and then they just Hoover for you, and then put washer on top. Put water on top and clean for you. That's all it is. And brothers, you can do for yourself. Please make sure. And also, it's exercise, brothers. It's good for your heart. It's good for your and blood pressure. And it's good for everything. And walaala sharafta loo Soomaaliyeed ku soo dhawaada programkiina walaala sharafta. Maanta waad arkaysaan umadeena Soomaaliyeed, brother, xoogga waxaan saaraa si umadaan horumar loo gaarsiiyo. Waxyaalaha barkood oo ka qaldan la saaca, waxa ka qaldan umada la saaca, waxa ka qaldan badanaa taasa la xoogga saaraa. Marka waxa naga qaldan waxa weeye, gaari baad leedahay, taksiil aad tahay, ama gaari kaadaad leedahay, inaad eero waxaad tegaysaa meel 15-20 baa lagaa qaadaa, istegaysaa inaad mataqa adiga oo wixii suubsan karo. Marka laysnimaa la iska dayay qofkaas isagoo meesha iska leh, intaas yartaa wuu soo qaadayaa. Hoofarkaad arkaysaan, wuu soo qaadaya, hoofarkaas wuu soo qaadayaa. Kabacdina saasu buu kugu mataqaana kugu hoofar garaynoo wasaqdu kaa saaraya. Ninkaas isaga waxaa laga yaabaa inaad eero walaashay, walaalkay, inuu kaa qaato 15 pound meesha ugu yar. Meeshaan kolley ani hadda meeshaydu waa ilaa 12 pound. 12 pound hooyadaa u baahan, aabbaha u baahan, walaalkaa u baahan, dalkeeni dadka jooga u baahan. Marka maxaa u bixinaysaa? Gacantaada, alyadu lculya khayru min alyadi sufla, nabi sal alayh wasalam, gacanta sareysa iyo gacanta hooseysa, midda sareysa ayaa wanaagsan, nabi sal alayh wasalam. Ayarka waxaad suubinaysaa war inaad eero dhaqdhaqaaqo, waxba lacagtaas ha dhiibino, adaa suubsan kara waxaana suubso. Ma fahanti? Wiil ragoos kula khayre ayaa, ama gabar kula khayre ayaa inaad eero intay mataqaanaa meel ay ka furati meel lagu dhaqaa, meel lagu dhaqa, maxay ahayd, gaaro lagu dhaqa, ayay mataqaanaa ay ku bootoynaysaa oo waxay kaa qaadaysaa, ama wiilku nin hadduu leeyahay meel kambena ay furnayaan, dumarka xataa iyo ragaba, waxay kaa qaadayaan meesha ugu yar 15 pound. Meesha hadda ani kulley ani meeshayda 12 pound. Marka waxaan idhi waa laga qaadi jiray. Marka waxaan idhi inaad eerow, maxaa horta lagaa qaadaa lacagtan? Lacagtan soo adiguma baahnid. Qofkaas isaga biyuu kor kaaga shubayaa, saabuun yaro soo qaadanaya, saasuu ugu tirtirayaa, kabacdina hoofarkaanu soo qaadanaya, qashinku kaa tirtiraya. Intaas adiga waa subsan karta exercise, waa kuu taada waliba blood pressure iyo diabetes qabta, exercise ficanay kuu taa. Maanta anigu shaqadayda intan waay, insha allahu tacaala. Marka walaalaha sharafta leh, ilaahay subxaanahu watacaala ummadeena ha ku soo hago inay wax qabsadaan, khaasatan kuwa dalka joogo. Waxaad arkaysaa nin kaba casayn kara, oo runtii mataqaanaa beeraha falan kara, oo mataqaanaa dameeraha dhaansan kara, oo shaqooyinka hoos liitaandhiini shaqooyinka kabaha tali kara, yacni shaqooyinka hoos hoosoo dadka badana ay dhahaan shaqada waa yarta ama lacag yaraa kaasoo gelaysa, shaqooyinkaasoo dhan waa la suubin karaa. Qofkii laakiin wuxuu soo hanqaltaagayaa walaalkiisoo dibida jooga, tuugsan wuu leeyahay, $100 ii soo dir, $200 ii soo dir. Walaalaha sharaftan, ummadaasna lu goynin, ummadaas ayadaa gacantooda wax ku shaqaysan karaan. Qofkaas awoodido walaalka ah u dir $1,000, $2,000, $3,000, wax allaan waxaad awoodid ku shaqaysa dheh. Marka wax yar u bilaaw, laakiin walaalka ha lu goynin, walaashaa ha lu goynin. Dadka xanuunsan waa gooni agow, hooyada aabaha waa waajib, caruurta iskuulada aada ama madarasada waa ayagan mataqaana waa wax la goyn karin. Laakiin nin kula qayra oo mataqaana walaalka ah, markaad biilaysa waad lu goynaysaa. Axsaan usuubaan kuliya anaga, ha shaqayso, adigana shaqayso. Marka ummadeena kor bay u kacaysaa, markaas dhaqaalaha kor buu u kacayaa. Laakiin haddaa saa la iskugu dul nooraado
oo de ninkii Mareykanka joogi ama gabadha Ingiriisiga Yurub ti joogti ama Canada ama Australia ay un ma taqaanaa dadkaas oo ka shaqeynaya dhaado dadkaas wiligood marka adiga waa curyaaminaysa runtii waa curyaaminaysa waxba ma direysa waa lugoynaysa arintaas ila walaalaha sharafta umadeen waa ugu digiya hadaan mustaqbal dheer rabnaan rabno waxa way marka hadda waxaan ku baaqaya gawaarishan yani gawaarida leedihiin walaalyaalow idinka ayirko uu farso gata idinka ayirko gacanta lacagtaas ila meel dhigo ama walaalka oo baahan u dir jazaakumullahu khayr barakallahu fiikum wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.